ciidan dembiga leh ee yacnihi dembiga leh waa golaha iminka jooga ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland inay waxaan iska dhameeyaan bay goor rayow waa hadday xukuumadda tahay inay xukuumadda hor dhigaan ilaa sharci dejinta qaranka ilaahay baa awood horta waa awood ugu sarreysay noqon kartaa dee mar haddii sharci dejin lagu laa iyaga awood leh awood ilaahay baa dee ay xaggiisa tahay marka wax alliya wixii dhinaasho oo dhan ee qarankan ka dhinma amba waxaan iminka taagan ha noqoto amba wax laga yimid ha noqotee waa dembiga waxaa leh golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iminka jooga iyagaa cid walba ku dabageli lahaa iyagaa beelaha u tegi lahaa iyagaa madaxweynaha markaa jooga ee qaranka amba kana noqoto amba ku oran noqotee iyaga kula xisaabtami lahaa cidda ay mas-uuliyaddu saaranta waa iyaga marka waxaan oran lahaa aan kusoo gabagabo aan aad iyo aad u xusi lahaa horta gobolka awdal waxaan odhan karaa horta waa hooyada jamhuuriyadda Soomaaliland hooyada qaranka weeye madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan axmed cali oo ahaa madaxweynihii koowaad ee qaranka oo burco lagu soo caleemasaaray kabacdi markii labaadna lagu caleemasaaray madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland marxuun ceegaal de gobolka awdal baa heeda boorma waa hooyadii Soomaaliland waxaan odhan lahaa hooyaduna ubadka iyadaa ilaashata Soomaaliland horta nimaan wax Soomaaliland cidaan wax ka maqnayn ma jirto Soomaaliland cidaana wax ka maqnayniba ma jirtaadeer horta nebiga horta nebiga horta maya horta nebiga maxaa lagu salay dadku waa la wada guuxayaa nin walba waxba tabanaya anigu xaaji tabashadu way jirtaa laakiin tabashada waqti bay inaad leedahay oo maanta dee soddon sannadood baynu dowladnimada ina yeebanay aanu yeebabanay ilaahay inagu waa suuri maanta meel wanaagsan baynu marana haddaba horta intii dee wixii waa in la helaa horta kala xadayntii gobolooyinka iyo degmooyinka soo ma waa in la helaa deegaankii waa in sidii yacnihi codkii iyo nidaamkii iyo wixii dee sidii wixii loo buuxin lahaa ee loogu talagal lahaa waa in la helaa horta adeer horta xukuumaddu xukuumaddu way soo gudbinaysaa iyada keenaysa golaha baarlamaanka la hordhigaya golaha baarlamaanka lagu laakiin de wixiiba golahii baarlamaanka weeyaan halka iyagu shaqadoodii ka qabsan lahaa bay shaqadoodii ka fariisteen bal imika waa imisa taaran baa la kordhiyey shantii sanadood dhawaan goor hore dhamaadeen bil hore waa malaha kii labaatanaad baa imika u socday soo ma sanadkii labaatanaad baa imika u socda waxay ku dhaarteenna sidan maaha de inay dhaartii fuliyaan oo ilaahay ka baqaano demoqraasi ummaddan iyo masiirkoodana ilaaliyaan bahay haddaba hadday maalintii doorashadu soo dhawaatay ay keenay inay soo qufeen wixii madaxweyne daahir yaala kahay imisa ka soo wareegay inta ay fadhiyeen buu wahayeen waa 16 sanood ama 15 sanood inta fadhiyaan intaa buu wahaysteen sharcigan maanta ay soo saareen ka waxaan oran lahaa un say doorashadu inuu ugu dhici lahayd ee nimanka 15 sanood ama 16 sanood fadhiya ay noo dhaaf lahayd inay golayaasha deegaanka ee jiil cusub oo dee fresha ay u iman lahaayeen in doo la qabtuun baan anigu aad iyo aad u jeclahay.